maayirka magaalada Ceyrgaab ee Ismaaciil Haaj Nuur way weelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Maayirku xigeenka degmada Ceyrgaab oo Saalax Ismaaciil Cabaase, xogayaa dawladda hoose Saciid Cumar Caabi iyo xubno kale oo isugu jira madax dhaqameed iyo aqoonyahan kale ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen Allah u naxariistay marxumiinta kale. Xamse Maxamed Cabdi walaale waa gudoomiyaha gobolka Togdheere iyo Cali Maxamed Qoorseef oo ahaa mas-uul xilalka kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliland, kuwaas oo ku kala geeriyooday dalka Turkiga iyo magaalada Hargeysa. Waxaana ay mas-uuliyiintani Ilaahay uga baryeen labadaasi marxuun inuu Jannatul Firdowse geeyo samir iyo iimaanna ka siiyo qoysaskii ay ka baxeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daaqatul mowt. Labada marxuum waxa weeyaan aanu tacsiidinaynaa ku tacsiidinaynaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland eelkii faamiliga ay ka dhasheen caruurtoodii Ilaahay waxa lana samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana jannada Jannatul Firdowse ha ka waraabiyo. Aanu Ilaahay weydiinaynaa. Labada marxuum waxa weeye Xamse Maxamed Cabdi, mare saabkii gobolka Togdheer, oo magac wanaagsanna kala tigay ifka, oo ay u bixiyeen walaalaye. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jannatul Firdowse ka waraabiyo, ummaddana samir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumka kalena waxa weeye Cali Maxamed Xasan, Cali Qoorseef oo reer Sanaag ahaa oo qaaliya oo ku dhintay Hargeysa shalayto, oo marxalado badan soo maray dalka wasaaradda maaliyadda in badan ka ahaa xisaabaadka guud, mar labaad ahaa wasiir, mar labaad ahaa mar kale wasiir ku-xigeen. Tiirarka waaweyn ee reer Ceyrgaab oo lagu tiirsadaa buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa labadaba inuu jannada ka waraabiyo, ummaddana samir iyo iimaan ka siiyo. Maanta waxaan xafiiskan meyrka dhexdiisa tacsi tiiraanyale uga diraynaa labada marxuun ee dhintay ee kalaa Cali Qoorseef iyo Xamse Maxamed Cabdi ahaa. Labadaa nin oo midna ku geeriyooday Turkiga, midna ku geeriyooday Hargeysa, waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan reer Soomaaliland meel jooganba iyo eheladooda, qaraabadooda, xaasaskooda, caruurahooda dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Maanta waxaanu halkan tacsiyeynaynaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaashii gobolka Sanaag, waayeelka kale, geerida naxdinta leh ee ku timi labada xubnood ee qaaliga ahaa Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa bara saabkii gobolka Togdheer, iyo Cali Maxamed Xasan Qoorseef oo ahaa haldoorkii Soomaaliland xilal badanna ka soo qabtay Soomaaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay iyagana Jannadii Firdowse ha geeyo, naxariistiisana ha ugu deeqo, ummaddii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii ay ka geeriyoodeen labadaa marxuun, Xamse Maxamed Cabdi iyo Cali Qoorseef, Ilaahayna waxaan ugu baryayna inuu naxariista janna ka waraabiyo. Runtii ninka Cali Qoorseef la yidhaahdo laftiisu waa reer Sanaaga, waa raggii nabadda liidmada u dhigay, waa raggii ugu soo horreeyey ee berigii laysu imanayay, nabadda laysugu imanayay kowga ka ahaa. Xamsena wuxuu ahaa nin hawl badan soo qabtay runtii, oo bara saabkii burco ah. Sidaa darteed labadaba waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaga qaadir oo qufur alxiin qubata jibaaleh inuu Jannadii Firdowse ka waraabiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Maanta waxaanu tacsi tiiraanya leh ka diraynaa labada marxuum oo haldoorkii qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland ahaa ka mid ahaa, oo kale ah gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Cali Maxamed Qoorseef oo xilal badan iyo hawl badan u soo qabtay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markii u dambeeyey ahaa wasiirkii wasaaradda kalluumeysiga xilligii dowladdii Daahir Riyaale,
لبضع مرحوم وحقي أيمي وحن لنا إنا لله وإنا إليه راجعون إلى هاي قد كهو نورو هانا أون حريستو قويسكي يا قرابدي يا أوبتكي إلى هاي سمري إيمان صادقة هكسيو إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضائقة الموت هل كان تعسود تيراني لو حنا أقدرينا أهلكي يا أصحابتي يا عرورتو دي لبضينن إنك جيريو دي لبنين وقرن كأبي لبضو بأهاين وحوية علي قرسيف يا حمسة محمد والعلي حملو إن هاي سمرية إيمان قديقين إلهي هنا كوضا سيئو إنا لله وإنا إليه الراجعون عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي عرقابو.